madaxweynaha dalka Eritrea ayaa markii ugu horreysay muddo sannado kadib ah ka soo muuqday meel fagaaro ah, xilli aad loo hadal hayay in uu xanuunsanayay isla markaasna daaweyn u aaday dalka isu tagay Imaaraadka Carab, waxaase uu si lama filaan ah uga soo muuqday munaasabadda dabaaldega 72 guuradii ka soo wareegtay xornimadii dalka, taasi oo lagu qabtay magaalada Asmara. Hogaamiyaha go'aanka ah ayaa xukumayay dalkaasi muddo 72 sano ah, tan iyo intii uu xorriyadda ka qaatay dalka Itoobiya. Khudbadii uu jeediyey munaasabadda ayaa ahayd sidii caadada u ahayd, wuxuuna ku weeraray dhaqaalaha reer galbeedka iyo shirqoollada loo maleegayo dalkiisa. Waxa kale oo uu qiray in ay jirto xiisad gobollada ka jirta, isaga oo u muuqday in uu qirayo in xasarad ka dhaxayso dalka Suudaan. Eritrea ayay sidoo kale aad isugu xun yihiin labada dal ee kale ee dariska la ah ee Itoobiya iyo Jabuuti oo ay dagaalo goda galeen. Waxaa ise islagu eedeeyey xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah, balse uu beeniyey sannadkii 2012 ayaa la sheegay inuu dhintay, balse wuxuu ka soo muuqday telefishinka si uu u caddeeyo inuu nool yahay. أنا خيرتون بدأ على 24 TV مجلة هرقيس.